kusoo dhawaada cashirkii 36aad ee koorsadeenna Introduction to ICT. Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida dukaamada online-ka ku yaalo alaab looga soo iibsado. Haddaadan weliga alaab ka soo iibsan online-ka, waxaa is leedahay maxaa filaysaa talo haddii aan rabo inaan wax ka soo iibsado online-ka. Runtii online-kana wax ka soo iibsato aad bay sahal u tahay. Waxaad u baahan tahay computer iyo credit card sidii hore uga soo hadalnay iyo internet xawaarihiisu sareeyo. Tilaabada koowaad oo qaadayso markaad internetka wax ka soo gadanayso horta waa inaad heshaa dukaanka aad u baahan tahay website-kiisa, sida dukaamada loo yaqaano Home Depot. Home Depot kale waa dukaan laga heli karo wadooyinka magaaladu ku yaalo website-na leh. Dukaankan la yiraahdo M&S oo kale ama marka aan Expenser waa dukaan laga heli karo wadooyinka, online-kana laga heli karo. TK Maxx waa dukaan asagana sidoo kale ah oo laga heli karo online-ka, wadoodan laga heli karo. Dukaan la tagi karo oo laga soo adeega karo intaad aado adigu. Walmart asna waa sidoo kale. marka dukaamadaani waa dukaamo waxaan niri dukaamadan aan soo sheegnay waa dukaamo labadiiba isku ah. qofkii doonaya inuu dad la kulmo dukaanka tagi kara, qofkii doonaya inuu online-ka wax ka gato website-kooda tagi kara, waxna ka soo gada kara. waxaa kaloo jira kambaniyaal aan lahayn dukaan loogu hagaago balse ganacsigooda dhan oo yahay online, alaabtana kugu soo diraya adeega boostada. marka dukaamadaasi waa kuwa badan. waxaa kamid ah oo kale amazon.com, waxaa kamid ah Overstock, waxaa kamid ah Wayfair. haddaad Google ku qorto dukaanka aad doonayso magaciisa waa kuu soo baxaya. haddana adduunku wuxuu u badan yahay dukaamadu inay yihiin online, aysan lahaynba albaab furan oo ku yaala wadooyinka inta la tago laga soo adeega karo. hadda waxaan rabaa inaan idin tuso sida online-ka wax looga soo iibsado. hadda marka aan isla fiirino bal sida Amazon wax looga gato. hadda waxaan rabnaa inaan tagno Amazon oon alaab ka soo gadanno. waxaan tagaynaa Google Chrome, browser-kan furaynaa. browser waxaan soo niri waa software-ka kuu ogol inaad website gasho adoo ku qoraya meeshaan address bar, meeshaan loogu talagalay inaad ku qorto ciwaanka aad u baahan tahay inaad aado www. waxaan tagaynaa amazon.co.uk ama .com ama .uk waa tagi kartaa. aniga account-kayga aan hadda gelayo wuxuu ku shaqeeyaa amazon.co.uk. marka waxaan leeyahay sign in, email-kayga aan geliyay, password-kayga waa geliyay, waxaan leeyahay sign in. marka wuxuu yiri hello maxamed, haye maxamed, soo dhawaa. waa yaqaana marka website-kaanu waxaan ka iibsadaa badanaa. marka shaygaan u baahanahay ayaa meeshaan ku qoraa. dukaankan Amazon wuxuu aad ugu fiican yahay qalabka elektrooniga, buugaagta, wax walba ayaad ka gadan kartaa. waxaad aadi kartaa department oo qaybta kamid ah. waxaad u baahan tahay inaad aado Prime Video, Amazon app inaad gadato, ma waxaad rabtaa inaad Alexa gadato. adiga waxay ku xiran tahay nuuca, ma buugaaga rabtaa inaad gadato, ma filmaana rabtaa inaad gadato, ma alaab qalab kombiyuutarra rabtaa inaad gadato, ma guriga alaabaha loogu talagalay alaabta ciyaalku ku cayaaraan, ma dharaha rabtaa inaad gadato, ma alaabaha sportska rabtaa, ma cuntaa rabtaa, ma waxaad rabtaa alaabaha laysku qurxiyo. marka category-ga u baahan tahay ayaa tagaysaa. aniga hadda alaabtaan u baahanahay waan aqaanaa. marka waxaan rabaa inaan ku qoro meeshaan. waxaan rabaa inaan soo gato daawo la marsado faruuryaha markay ku dildilaacaan. waxaan ku qoraa Bartis, Bees, Plum, Four Tubes. wuxuu ii soo saaraa tii aan rabay marka. waa kuwaanaa marka kuwaanaan rabaa. saa u jeedo waa ku dhuftay. wuxuu yidhi waxay ka samaysan tahay canab iyo cambe iyo qumbe ayay ka samaysan tahay iyo roomaan. 4 waxay ka samaysan tahay qudaar dhadhankood. marka faruuryaha markaa marsato faruuryaha qudaar camal isu dhadhame. marka 4tan xabaan jeclaan inaan isku gato. waxaa la gadaha la yiri qiimaheediina halkaan ku sheegaa. wuxuu yiri waa £9 iyo 45p. markaan raba inaan gato waxaan ku dhufanayaa meeshaan midigta ah. meeshaan midigta ah ayaa wuxuu ku qoraa maalinta la ii keenaa iyo qiimihii haddana. wuxuu leeyahay hal bokisaad gadatay oo 4 xabo ku jirto, qiimihiina waa intaas. marka markaas kadib ayaa waxaan ku dhufanaa meeshaan buy now, ama haddii alaab badan aan sii adeeganayo waxaan ku dhufanaa saladda iigu dar add to basket. marka saladayda adeega ayaan ku darsan karaa oo halkaan ah. marka waxaan leeyahay hadda buy now gado. marka buy now oo yiri marka halkaan oo isoo saaray wuxuu yiri ma waxaa tahay customer Amazon macaamiisheeda kamid ah. meeshaan ku qor email-kaaga iyo password-kaaga. haddaad ku cusub tahay Amazon meeshaan ka samayso Amazon account cusub. marka aniga macaamiilan ka ahay oo halkaan ku qoraa email-kayga iyo password-kayga waan gala. marka wuxuu yiri soo dhawaaw meeshaan wuxuu ka soo saaray addresskayga hadda waa idinka qarinaya oo idin ma tusayo iga raali noqda meeshaan wuxuu ka soo saaray credit cardkayga waa u yaqaana credit cardkayga wuxuu yiri intaas ku dhamaada wuxuu yiri alaabta waxa lagu keenayaa taariikhda marka intaas tahay intaas inta u dhaxayda hadii hadda aan dalbado wuxuu yiri waxa lagu keenaa jimcada ama ilaa iyo isniinta lagu keenaa wuxuu yiri waxaan ku dhufanayaa buy now hadda gad aan leh buy now aan ku dhufanayaa hadda waa ku dhuftay waad ku mahadsan tahay dalabkaaga waa soo gaaray dalabkaaga lambarkiisuna waa kana alaabtaaduna waxay imaanaysaa xilligan taariikhda meeshaas ku qoran hadii aan rabo inaan ogaado alaabtaydii halkay jirtaa waxaan tagayaa account-kayga your orders aan tagaa waa u jeedaa marka alaabtaydii oo ii soo qoro wuxuu yiri alaabtaadu waxay imaanaysaa xilligaas hadii marka aan ku qanacsanayn waxaan leeyahay alaabtan waxaan u dalbaday si qalada alaabta hadaan waxa la order created by mistake alaabtan si qalada ayaan u dalbaday markaas kadib waxaan ku dhufanayaa cancel item hadiiba aad kansasho alaabtii dhan waa la kansalay marka waxa meesha ku qormatay your order has been cancelled markana sidaas alaabna loo dalbadaa hadii aad wax qalada aad samaysana sidaas alaabta looga kansalaa Amazon email ii soo diraan leeyihiin alaabtaadii waa la kansalay marka sidaas ayaa Amazon iyo dukaamada online ka ah wax looga iibsadaa waxa laalo waxa u baahan taana meeshaan ku qore dukaan walbana wuxuu leeyahay meel wax lagu qoro hadaa waxaad u baahan tahay aad taqaano hadaad aqoon meel laga raadiyo ayuu leeyahay hadda marka Amazon sidaas wax looga gataa